timaadeen in xusuustay in kala mooyaan laakiin khilaaf weyn oo ka jiray golaha wakiilada Soomaaliland oo adigu maalintaas si aad la soo baxday pastorad in maalintaas maxaa dhacay maxaase uu kalifay aradaynta laga in aad pastorad soo baxday toddoba nin oo kulmiya ayaa barnaalka ayaga fuuleen barnaalka waxna kala maheene madaxweynaha wax jira Xildhibaan ku doodaya in miisaaniyadda loogu daro amba bixin maadaama ay ka baxayaan golaha wakiilada Soomaaliland mushaarka inuu aad buu badnaa kunana weydiin dheerayd maxaa ku mutaysateen inaad haddii laydu kuba daro maxaa ku mutaysateen mikulata inaad lacagtaas laydu ku sabab bixin oo marka loo eego inflationka iyo miciishada wadalka nin Xildhibaan oo intaasoo qof koornay oon ku soo dooranay waad ogtay wadanka miciishadiisana cirkaa marayso deegaamadana waxay dadku ay yidhaahdaan dadka markii dhalinayaan golaha wakiilada markii la doortay ayaa hebel lagu dambaysay adiga goorba kugu dambaysay deegaamadaad aniga waxay igu dambaysay haddii uu madaxweynaha Soomaaliland waqtigana kuu yeedho oo adigoo Cabdiraxmaan golihii ka tegay xisbiga wadanana ka tirsan uu kuu yeedho oo uu xil kuu dhiibo ma qabal lahay horta aniga xaafadayda weli lama arag dowlad Soomaaliland weli maxaa waxayna Soomaaliland qabtay oo aan wasiirsiin Cabdiraxmaan haddii aanay beeshaad jilibkaagu aanay haynin jilibka kale oo kula dhashaba u haya markii ayna iyagu aanay haynin ee adigu haysana adigunbaa oo ahaa wasiir ahmad ee guddoomiye ama Xildhibaan ama muxuu haya maya mabay dhicin ba dee waxaan ku leeyahay